Dowladda Uganda ayaa lagu wadaa inay dalka oo dhan ku rakibto 2,000 oo goobood oo laga heli karo khadka Wi-Fi-ga. Mashruucan cusub ayaa looga gol leeyahay in lagu horumariyo khadka internetka ee dalka Uganda. Internetka waxaa isticmaali doona xafiisyada dowladda xilliyada shaqada, halka dadweynuhuna marka ay shaqadu dhammaato ama maalmaha fasaxa ay isticmaali doonaan. Dowladda ayaa horay goobo ka tirsan magaalooyinka gobolka iyo caasimadda Kampala ugu xidhay internet bilaasha. Inkastoo dadka dhaliila, hannaanka ay u shaqaynaysa dowladdu ay sheegeen in internetkaas uu yahay mid daciifa. Goobaha dheeraadka ee lagu rakibi doono internetku waa meel kasta oo ay ku yaallaan kaabayaasha lafdhabarta ee dowladdu. Mashruucan ayaa ah qayb ka mid ah barnaamijka dardargelinta digitaalka ee dowladda Uganda, sida la sheegay. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.